طاب ديال عمرك لي برامج كيني فلان تورك بحال غادي نعاود نزيد بركوين كيب كركينا غادي دابا شي نقي ما هبطن رمضان وانا كسن سكس تي مركس تاع جوك تيام با واشن تي بشي مي ولا بطل باتري كو عمرك لي يورك يقدم يدني انكو بلا بطا ودي على سمر كانو غوري سي برامج كي قرش يدني دو حساب ظن له اي نوص صعد شركه تويتر وحي كو واقدي ان اكثر دعانك اه دلك الهنديه ودلاتي شركه بوليوود كاترسن الي ذا كانغانا رنات رونات لقد صاري شركة تويتر قبيها بلقى حيري كدب هوين ده وحي كوع عم بحضي إني تاجر توريز وزارة كان يدل كاتدين عم بدك توجه تنا نادم مودي وحنا إن شاء الله أي برت تويتر كاي كوس وقرتي هذا ال وق إن أي كنا واقص أما كوب واقص جماد إن اللي جيستو قبل كويستي بانجل اللي يرهدو أما قلبيت كبانجل اللي يرهدو كاسو أورك ريز وزارة هذا كاسي بي تي بي اك غات كاتي هوين لي هذا ما كان رجي وحسبغيدو كو غوريستي تاسو دك قاركود اي كو ايديين ان حسبغيدو او بانغات كو غوريستي كدي ماركي لا قرباي دد بدن او كاتيرسانا ايا حسبغا بي تي بي وحاي شيكتي هوين داس اي بارت تويتر كو قورتي ان اي اوغو وعداي ريس وزاره دالكاسي انو لا يمادو تبيهي او استعمالي جري ماركي او غوبلكا كوجرات labadii 2002 uu gudoomiyaha ka ahaa ama chief minister ka ahaa halkaas oo ay xasuusinayso gumaadkii dadka muslimiinta ah uu u geystay waxa ay tiri waa ay dhaqamadaadii ay habsami socodkaagi awoodaadi aaway wuxuu loo yaqaanay hooliganism oo af hindi ah oo markaasii ah koox markaasii iyo kicinta ama waxa loo yaqaan faayali hubaysan oo kale in la adeegsado dadka jirida ah oo kale waay marka waxa ay tiri aaway markaasii hab dhaqankaagi noocaas oo kale waxay tiri ka hawlgal isla markaana u dhameeyay tir u dhameey ayay soo qortay waxay kaloo sheegtay in ay muhiim tahay in la adeegsado dadka ayagu sameeyay dambiyada in dadka laga faa'iideysto oo dadka loo adeegsado yaani dad waxa jira Soomaali waxay raahan liman limanayaan lagu limaano oo kale limanayaasha lagu limaanay ilaahdan moqta waa qof aad ku hubayso caadifo kadib adiga ku adeega oo ma aragtay in dambi inuu galay iyo aakhira iyo adduun baan tan kala hayno wax dilmayaan marka waxay tiri arintaas caawe shirkadda Twitter ayaa ku dhawaaqday in haweenadaasi laga mannuucay inay dib u isticmaasho Twitterka sababkan waxa banaanka loo tuuray oo suspended lagu sameeyay ama la joojiyay gabi ahaanba bartedii waxayna sheegeen in ay markii dambe ugu dareen ban gabi ahaanba inay ka mannuucay waxa intaas ku daray inay la timid hab aad u foolxun oo naciib iyo hurin colaadeeda qaar kamida dadka ay markaasii ayaa aad uga carooday hadalka naagtaasi ayaa ku tilmaamay inay naagtani dhow jirna ka qayb qaadatay hadalo aad foolxun oo kicina oo ay ku diri jirtay dadka markaasii ayada ay u aragtay inay ka soo horjeedaan xisbigaasi si kastaba noqotay war qoraal ay soo saartay ayaa sheegtay inay haysato meelo kale oo isticmaasho oo ay ugu wareegi karto arintaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay in waaxdiisa arrimaha dibadda gursi horeysay waxay ku dhawaaqday in madaxweyne Joe Biden uu ogolaaday in la sii daayo ama la qaado xayiraadii dhinaca dhaqaalaha ama taageeradii Mareykanka uu sii jiray dalka Azerbaijan kuwaas oo la joojiyay markii dagaalkii Nagorno Karabakh uu dhacay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in dawladda dalkaasi ay u qalantay Azerbaijan in loo sii daayo dhaqaalihii Mareykanka ku taageeri jiray kadib markii uu sheegay inay hubiyeen in aan lacagtaasi loo isticmaali doonin oo isan baa kula aadi doonin yarafaan si ay ugu gumaado ama uga qayb qaadato iska horimaadada iyo xasarada wargeyska leeyahay The Hill oo soo xignayay markaasii warqadda la soo saaray ee muujinaysay inay dalkaasi u qalmaan isiidaynta dhaqaalaha ayaa waxay sheegeen in si weyn loola soco doono hawlgallada lacagtaasi loo isticmaalo ayagoo sheegay inay muhiim u tahay Azerbaijan la dagaalanka dagaalka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ee isbalaarinta Mareykanka marka ay timaado waxaan sheegay in dalalka Armaaniya iyo Azerbaijan ba labada dhaqaalahooda la sii doono oo markaana lagu kontrooli doono ama lagu markaasi xakameyn doono qaabka ay u isticmaalaan loona meeri doono ayay leeyahay dalalka G7 waxay ku shirsan yihiin dalka Britain ayagoo shirkaasi ugu doobinayo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab ayagoo ku kulmay markaasi xarunta Lancaster ee magaalada London ee dalka Britain ayaa waxa ay todobaad dal ee adduunka ugu horumarsan ay ka wada hadleen arrimaha weyn ee ka mid tahay dimuqraadiyadda adduunka iyo ka hortagga dalalka dimuqraadiyadda ka soo horjeeda iyo sidoo kale arrinta xasaradda leh ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19 arrimaha cimilada sii kulaanaysa ee dunida waxayna sheegay inay arrimahaas oo dhan ay muhiim u tahay inay laf dhabar u noqdaan dalalka lagala shaqeeyo dalalka Australia, India, Jamhuuriyadda Republic of the Korea oo loola jeedo Koonfurta Korea, Koonfurta Afrika iyo dalal kale kuwaas oo muhiim u ah ayaa la yiri xamsa socodka arrimaha dhin la xiriira dhinaca deegaanka oo adduunka ka taqaladaan xoogan
أي كتاجن تايس ذي لشيء جيو مدحونها دولة إريتريا السياسة في الورقة وح وكسو جيها هي مجلة خرطوم يحرون تضلك السودان هلك الصو لشيء جيين وكل كل نسيه وفت رص وقصة على واحد أرمها تبدي تضلك أمريكان كارهان إرجي جارا أمريكا كلوان وأستي أرمها جيس كأفريقيا تيفري فيلتمان وركو حشيء جيان إن كل مضى أي كدع دونان مجلة خرطوم مركو روح لفلي إن نكني وتجد دونا دلالك أي كم تايس دور ضل كويا لا qaarada geeska afrika gaar ahaan oo lugta sadhigi doono suudaan kadibna ugu gudbi doono adsababa asmara iyo meel kale oo tagi doono balse waxa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ku soo biiray waftiga sidoo kale waxa waftiga ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi yemeni maskal kaas oo barse twitterka ku soo qoray in dalka ku yaala bad cas madaxweynihiisa uu doonayo inuu madaxweynaha jeneral abdul fatah al burhani kala hadlayn arimo waaweyn iyo arimo kale oo ay la xidhiidha arrimaha gobolka arinta ayaa maana saayada baliyaha ugu dambeeyay oo dhan dalalka Suudaan iyo Ethiopia isku cun duuban yihiin waxa suuragal ayaa la yiri in wada hadalada ay ku jiraan qayb ka mid ah arrimaha dajinta labada dal ee Suudaan iyo Ethiopia u dhaxaya ergiga gaarka Mareykanka ee halkaas marmari doona ayaa la sheegayaa in uu wado siyaasada ballaaran ee Mareykanka uu ka doonayo gobolka Geeska Afrika dawladda madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Biden ayaa bari ugu dambeeyay dhan doonaysa inay soo celiso saameynteeda ay ku lahayd Geeska Afrika iyo gudahan dunida oo dhan. Slovenia dalka la yiraahdana waxay sheegeen inay la wareegeen markii la wareegeen hoggaanka midowga Yurub madaxweynenimadooda inay taageeri doonaan dardargelinta xubinnimada dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Slovenia oo la yiraahdo Anzi Logar ayaa waxa uu sheegay in ay mar walba jecel yihiin dalka Turkiga inuu saaxiib dhow la noqdo midowga Yurub samankaana xubinnimadiisa uu ka doonayo midowga European Union ay tahay in lagu soo dhaweeyo isagoo markaasi shir jiraayd kulahayay dhigiisa dalkaasi dalka Turkiga Mafrid ee Kafs Olu ayaa Logar waxa uu yiri Slovenia waxay jeceshahay inay riixdo wada hadalada iyo dadargelinta ayuu yiri calaaqaadka labada dhinac waxuu sheegay in dalka Balkaniska ku yaala ay mar walba taageero la xadlo u yihiin dalka Turkiga wuxuuna sheegay inay ku adkaysan doonto in bisha Julaay markay talada qabsato ay si aan baqaadi doonto waxuu ku sifeeyay riixitaanka arrimahaas isagoo sheegay in dalalka galbeedka Western Balkans kale oo yaqaano iyo kulankoodi uu ahaa kuwo aad u wanaagsan ee mar walba Turkiga la yeelanayay hayaa dowladaha qimaha la wararka wacala dhinaca dowladda siyaasadda dalka Turkiga inta ay wararkiisa ka bixinna wasiirkiisa Kaashaniga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay sii doonaan ciidamada dalka Liibiya iyo dowladda Liibiya wasiirka wasaaradda Kaashaniga ee dalka Turkiga oo ku sugan magaalada Tripoli ayaa waxa uu sheegay in ay mar walba taageerayaan madaxbanaanida iyo isku duubni iyo waliba midnimada dalkaasi waxaana uu sheegay horeysa kaar in xubnaha ka jooga ee dhinaca militaryga ah ay doonayaan inay casriyeeyaan ciidanka dalka Liibiya kana dhigan ciidan adag oo markaasi agaha dalkaasi dhulka u dhiga wuxuu intaas ku daray isagoo meesha ay madasha ku sugnayeen saraakiil sartare oo ka mid ah taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Liibiya jarnaal Maxamed Cali Ahmed Al Hadad iyo taliyaha qaybta galbeed ee dalka Usama Al Juwayli iyo xubno kale oo saraakiil oo sartare inay sii wadi doonaan inay garab ku garab ay u garab taagnaadaan ciidamada qalabka sida dalkaasi ilaa intay ka soo noolaynayaan wuxuu sheegay in 4,407 qarax ay siibeen oo miinooyin dhulka lagu aasay ay ka saareen dalkaasi tan iyo intii hawlgallada halkaasi ay ka wadeen iyagoo sidoo kale tababar heer sare siiyay ciidamada ka qayb qaadanaya qatiyadaasi hagaag wararka oo calaadina cadna siyaasada dabeeshana qiimaha badan xogaa waaweyn ee Israa'iil iyo Lubnaanna shirkoodii shanaad ay ka yeesheen arinta khilaafka badda militaryanka qaybta isku haystaan taas oo ku aadan dhul khayraad ka buuxo oo sida Kenya oo kale iyadana lagu haysto sida Kenya naga badda inoo haysto kale waxaana la sheegay in sida sheegaysa wakaaladda Lebanese News Agency loo yaqaano LNA ayaa waxay sheegtay in wada hadalada oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka socda qaramada midoobay iyo saraakiil dhexdhexaadiyale oo Mareykanka ay ka dhaceen xarunta ciidamada qaramada midoobay ee ilaalinta qaramada midoobay ee loo yaqaano UN Interim Force loo yaqaano UNIFIL ee bariga konfurta dalkaasi gaar ahaan gobolka loo yaqaan Naqoura xaruntooda ku taala uu ka dhacay waxa shirka gudoominayay dhinaca wada hadalasiinta safiirka hore ee dalka Mareykanka u fadhiyay jiray dalka Algeria John Disroch iyadoo la sheegay in wada hadaladu ay u ekaayeen kuwo mira dhala balse waxa la sheegay in dawladda dalka Lubnaan ay ku adkaysatay inaysan dhib biyaheeda aysan ka tanaasuli doonin Maraykan 82 xubnood oo isugu jira xukaam maxkamadeed iyo dacwo oogayaal ayaa waxa iyagana shaqada ka eriyay dawladda dalka Suudaan 16 xaakim iyo 26 dacwad ooge oo loo arko inay ka mid ahaayeen ururka National Congress Party ee NS
سبي لو يقاني مدحويني هوري عمر حسن البشير كلي بريي يدلك السودان ايا شغدا لغا إريي سيدا إشيك سهيادا لو يقان هيادا لدقال لنكا يبابي انتا مسق ماسق يولي بسوعل انتا هم تيدا قرنكا مدحكا مدحمنها سي وچيد سالح ايا شغي اندا مان حمنها ايا هيا كوال كلوغ لها فضغل اللوين وحانا لو أركا إن عرب تركي قدما يلغسي هايو تاليسكي هوري مدحوينه دلكاسي ايا لشي تاوديشان قيمة هالي دالك مصر او اسمونا بريه يقود ميودان لغو فلاي انو خب آدو بدان صوغتو ايا او قدام ماينتي هاي دها قرمادي مدوبين مركا لوحيكا قيرية دالبا ان افر نبيع شن بليان او دور كمريكنكا او دياردها رافعل لو يقا نو فايتر اي جيتس اي دولة دالكا سي فرانسيسكو هاقا جيسو اي اوصو واريدي دونان دالكو يده وحالا شاقاي ان اي قيبهان اما انت بدان اي كوقادة دونان deen socod doonta muddo 10 sano ah in lagu bixiyo sida ay ku soo warramayso markaas hay'adda Human Rights Watch oo arrinta ka qeyrisay madaxweynaha guud ee dalka Faransiiska Pendik Eternor ayaa ku tilmaamay dawladda Faransiiska inay mar walba ka talabsanayso arrimaha xuquuqul insaanka kana doorbidaysa inay gurbsato lacagta dhaqaalaha xoogan ee dalalka carbeed ee ku tumanaya xuquuqul insaanka waxa ay sheegtay hay'adda Human Rights Watch inay ka xuntahay dhibaatooyinka waaweyn ee dawladda dalkaasi Masar u isticmaali doonto laakiin dawladda Faransiiska ayaa sheegtay inay uga gaday hubkan maadaama dawladda dalka Masar ee dagaal culus kula jirto kooxaha wax qarbuda oo ay ka mid tahay ayaa leeyahay koox gobolka gacanka siinaya ka dagaalamaya halkaas ay sheegeen inay ku taageeri doonaan Masar ayaa bari ugu dambeeyay dhan hub lixaad gadanaysay koos loo maleenayo in ay la maagan tahay isku diyaarin iyo tartan xoogan oo ay dalka Turkiga kula jirto bari ugu dambeeyay badalka Turkiga wuxuu ku masquulsan yahay sawana in uu gacanta ku aanan maalo oo hub lixaad leh sawana ku sameysto ugu dambeeyna boqortooyada Saudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in bisha Ramadaan ee barakeysan ay 30 maalmood ku dhamaato. Sheikh Abdullah bin Suleiman Al-Minna ayaa ah waa xubin ka mid ah gudiga loo yaqaan gudiga la talinta dhinaca cilmiga ee aqalka boqortooyada Saudi Arabia ayaa waxa uu sheegay in ay 30 maalmood noqon doonto 30 maalmood bisha Ramadaan ee barakeysan sida uu sheegay isagoo sheegay in qiyaas loo isticmaalay edina asayniska ah oo uu sheegay in aan la filaynin in dayuxu soo baxo maalinta ama uu dhasho dayux maanta in ay bisha 30 ay noqonayso yaani 29 uu ku dhamaado maalinta 29 dayux soo baxo aan la filaynin wuxuu taamacnaa waxa weeye idul fidri wuxuu noqon doonaa 13 bisha may ayuu sheegay laakiin si waxa uu yiri tani waa qiyaas ee ma aha ayuu yiri in mid kama damaysay sidii raadiyey dadka doonaya inay dhowraan dayaxa ama eegan way sii wadi karaan ayuu yiri eegmadooda dhinaca dayaxa balse asagu wuxuu isticmaalay waxa loo yaqaan astronomical qiyaasta ah oo ah markaasi mid dhinaca sayniska iyo xidigiska kale hadii loo dhaho af Soomaaliga dhinaca xidigiska way wax xidigiska afka Soomaaliga lagu dhaho oo kelmadda aan doonayo waa taas ayaa waxa uu sheegay inay taas isticmaalay laakiin wuxuu yiri mar walba waa sii fiiri kartaan arrimaha dayaxa ilaa haddii dawladda boqortooyada Saudi Arabia waxay ku adkeysanaysaa inaysan weligeed qiyaas dadka ku soomin kuna afurin ay ahayd aragti iyo waliba in bisha la arko barakeysan taasoo ay diinta islaamku ay taakiidisay in aragtina lagu soomo aragtina lagu afuro dabashan qiimaha badan intaan ku joojiyo faafinta wararka warbixinta jacad dulansiyada tan iyo intaan isku arki doono xogaha dhinaca dulansiyada ee barnaamijkan waxa isla idin soo socda maraal.